qaladka weyn ma jiro inaan caruurteennu u soo iibino waxyaabo naftooda halis gelin kara oo ay si fudus ugu dhaabici karaan. Bal inta aanu u gudugelin, aan tijaabino hubka ay caruurtu ku ciyaaraan oo aan isla eegno halista iyo awoodda hubkaas. Hubka caruurta ay ku ciyaaraan miraha ama kuusha ku jira ayaa waxaa la dhacayaa qudaan ama miraayadan. Okay? Bal eeg awoodda ay leedahay. Okay? Sidaa ujeedaanba miraayadii way burburtay. Bal mar kale aan tijaabino. Sidoo kale markaan waxaan soo qabsaday miraayad tii hore ka yara weyn, balse tan waxay kaga duwantahay tii hore. Waxaa saaran bac ayaa saaran. Okay? Bal iyana aan tijaabino. Okay? Siday noqotay waad ujeedaa ay u burburtay. Tan ma kala daadanayso ilaa bac ayaa ku dhegan. Okay? Waad aragtaan halista ay leedahay ama awoodda ay wax ku duleelinayso ama waxay ku dhaabicayso hubka caruurta ay ku ciyaaraan, ay kuusha ama miraha ay ka dhacdo. Caruur badan ayaa indhahooda ku waaya hubka kuusha ka dhacda kadib markii kuusha ama miraha ay asiibtay gudaha indhaha. Waalidiintu waa inaysan u ogolaanin caruurtoodana u muujiyaan inaysan marna raalli ay ka ahayn ama raalli aysan ka noqonaynin waxyaabaha naftooda halis gelin kara inay ku ciyaaraan caruurta. Waxyaabahan halista ama hubka kuusha ka dhacdo beddelkooda waxaa jira waxyaabo kale caruurta ay ku ciyaari karaan oo aynu ku farxayaan oo ay ku samrayaan. Waa inaa waxyaabahaas aad u soo iibisid caruurta. Waxaa laga yaabaa inaad si fudud ugu soo iibiso oo aad ugu hadiyeyso caruurtaada hubkan halista oo caafimaadkooda iyo kan caruurta kaleba halis gelin kara. Fadlan ka taxadir oo ka ilaali caruurta waxyaabaha naftooda iyo nafta caruurta kaleba khatar gelin kara. Caruurtu waa mustaqbalkii beri, aabihii beri, hooyadii beri, macalinkii berito, madaxweynihii berito iyo hogaamiyihii beritaba. Waxaa muhiim ah in aad ka taxadirto caafimaadka caruurtaada si aan u helno jiil caafimaad qabo. Fadlan ka taxadir ha u soo iibinin caruurta waxyaabaha naftooda halis gelin kara. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.